اسحبت هديد على صوت دراء واكل على صوت دراء ويلكم ما انت ده مفيرك ما شاء الله يا فيرك فيها ما اسمي ما السلام عليكم صباح وناكسن معلو وناكسن طمان اسحبت ميل ولبو ادونك جوجتين اسو سونا قدام بوحي سالي واني قوه ولالكين محمد ابديت محمد بسكوت هلقا توس نوغل سعطان واجنا الكيل محمد بسكوت اوفيشال هدي النوع السبتي او اي تمر قوري سلصاب وغطي وحنسيح وشمال لك عقعد سنينا انا سبسكرايب نو سارتت قنبا للك فرو روكو ميشانالك سياد اونا قطي تقف وورينو داولو هدي النوع السبتي او اي تمر قوري سلصاب وغطي وحنسيح وشمال لك عقعد سنينا انا سبسكرايب نو سارتت فيديو واللايك صار وحي فكرة دادة كومنت تيجا نوغرب انت وفري ادي اد او محسن تاي كونو سودو هذا چانل كينا واسوح نمو اسنين ما انت عدش انا يتهرطو بوكتين اسنين وما انت عنيق عندش markaan ka sii aan warka dhansaas idinku soo qofaa muqtamaad adoo caafimaad qaba aniga caafimaad qaba anagu caafimaad qabna hadda isu soo laaban alxamdulillaah leh sheehaaga kafeega waxaaga soo qaad waxaan rabaa maanta inaan wax yar ka dhaho new lamaane social media ku jirnaa muqtanaaga social media waxaan ugu jirnaa wixii cusub caalamka jecel dabkii shidan ma dab ku daarna anagu qofna gooni u duraynin anagu qofna gooni u taageerayn dadka oo ay noo siman yihiin waxa walba 50-50 oo hadalna bismillaah lamaane cusub isbuuci hore waxa shaashada saarna samiixa idrisle oo shuxuxdooda ugu badatay khair allah ka dhigay wixii soo yeer waa arki doonaa ee leh wixii kaamiradan la keeno anaga waa ka hadlayna qofkii aan rabin in laga hadlo bilis kaamirada keenin gurigaaga ku hayso here we will talk in the camera wixii fikradeena ka dhiibanayna waa labada horto isla ribaani waa CK oo marna saaxiibkii ah marna youtuber Soomaaliyeed ah Umar Krish sida u taqaaniin iyo Samara she's tiktoker youtuber plus sheekh gabdhaha sida sharafta badan oo quruxda badan ku joogo tiktok oo dee ela borkas fiyora ha ibalaayid jacaylka wax ka socdo aniga waxa anaha balla igalayba waxa jiid ama garoonka soo galnaa soo almitaysiya bal waxa ay isla daamuna lamaanaha cusub siiga iyo Samara هرت magacyo isku soo baxay wa faraska iyo geenyada ma lahay farta iyo farantiga CK Samara laba saacad ayuu muuqday CK Samara oo xogaa ee boorkaas lagu soo dhaweeyay shuxuxduudan labada aan biri live ka iyo wax ka jiray TikTok ay ka socotay si qurux badan ayay u soo dhaweeyeen fiyora asay gudoonsiisay she is sheikh no hack no hub سيدي فيورا محل لقى بني ادم محل لعب سري قدون سي فيورا عسى وداي سي نكو سي ها وليب اير بركور تركي اسلا جوغان لكن تركي انكر ايو محل لاي لو مغالي كرا دي تبور استوكم ايو معلم ايو دي عرضو على سرعي كرا ترينو على سرعي كرا مركا السودو فين دي شو شو حدان ايو شو شو حدان ما اخان فيورا عس صومالي دان ايو فيورا عس ادونك وحلو يقان ادونك ادونك لوف شعيل Soomaali annaga waxa way saaxiib ku iimaanay walaal ku iimaanay eed ku iimaanay sabarir ku iimaanay dhalash way lagu leeyahay waxa lagu leeyahay saaxiibnimo way waxa lagu leeyahay Valentine Day wanaag la qabo dumashada lagu leeyahay seediga ku iimaanay fiyooraha gaduud afsaar u naga yaanaga afkan ka gelinaa qofka fiyori ay gudoonsiisay oo asa
sida muqaalka ka muuqatana xaaliyan new york lama ana waaye horta labadaan di ani horta wax walba social media la keenay ma aaminaba social media wax walba la keenay ma aaminaba hadda waxa jacayl wax walba dil soo sheegto la soo bandhigo hebelan jacayl u sheegana liya waa la soo bandhigaa ultimate waxa liya branki marka si keenay waa taqaanay waa reer branki laakiin samare ECK haddii isku yaacaan waxaan hubaa intii gabadha badan oo ayagoo dharka dhigtay oo qaawan markii ninka uu guursado xijaabto dharka qaato maashaalla guurku waa asturnaan oo waddada toosan soo raaco samaal horey ba waddada toosan u saarneed CK ciyaalka xaafadda iska oo fanaannimadiisna ku tuurto wixiisna ku tuurte youtubekiis meelihiis ha joogjoogay dadka waxaa soo duduubay yacni hase safre heesaha way ka joojin leedan aaminsanahay labadan way isku qalmaan horta balaa dhib badan sheekiyaha wiilkiisa dareema u taagaya saacadan laga bilaabo marka waa kulley wixii jira ilaaha og always saasaan dhacani wax walbo saas waay waa isjecel yihiino waa run jacaylkaan ma dhahayno waa beenna ma dhahayno wixii fikradan ka dhiibana ani sida ila tahay waa iska branki okay waa iska dad branki ah oo kulmay iska samaynaya sidaas okay laakiin hadday run naqato hadday branki naqato ee walba oo caadi iska naqato waa iska caadiyo mar walba youtube ilaa social media waxyaaba branki jacayl wax walba lasoo dhigay kow xataa guur baraanka guur iyo dad isugu waa qurux ku dhigla anada level iskoorkaasa u yaal aa la sameeyey hadday baraanki naqato waa iska baraanki dhib malahan waa iska shaqada social media hadday run naqatan haddii labadan ni waar jeclaan lahaa waabka qayb galaba ani arooskooda samaara iyo ck meel walbuu ka dhaco waa ka qayb galay arooskooda ayada ah ayada markii hadday saal rabaa ayada ah hatana wait kadin idinka qofka muuqiisa bis inaa fiirisi maan kii qamiis wato inaa fiirisin bis maaan odhaadiin qamiis wataa ninkan sheeqo nin fiican waa haddii wax yiris uni soo gudbiyo qofka saxda ilaaha og maxaa kaftan leewaaya marka horta kulankooda hadduu run yahayna waa arki doonaa hadduu been yahayna waa iska been aniga ahaan fikraddayda waxay ila tahay in baraanki iyo wax ayaga ay diyaariyeen ay tahay kow hadday ru naqatana qof ugu hore ka qayb galaa naqan doona ayadana waa gabarhan jeclaho walaashii isagana waa saaxiibkii wiilan jeclaho kamida social media alla caa waxaan ii sheegaa team ga waano caawa team ga scor waa firiya dad badan u waxba isku keenayne tookadan team ga oo wax isku keenay tim ga wax isku keenays walaahi bila tim ga war tim ga hambalis oo dhaa wax ka jira ma jiro wax ka jirta ma jirto baaba been kala taga laakiin waxa aada ugu taageeray fiidiyogan sida quruxda badan ay usoo dhaweysay oo ah si ka duwan youtuberada caanka iyo dadka kaloo caanka social media tiktok ahaadaan markay is arkaan taasoo ah markay ck yimid ayada yimid fioraah saasi ugu dhiibtay waa ka sekati khalaas laakiin youtuberada ama qof walbo social media fanaan ha ahaado ama youtuber ha ahaado ama tiktok ha ahaado ama facebook ha meel walba caan ka ah soomaaliya markuu baxo uu meel kala tago gabdhaha waa lasoo dhaweeya qofka gabadh iyo wiil lasoo dhaweynaya safka qaar la qabay qaar aan la qabina ku jiro wiilaaba yimid waxaa isleedahay niyaho dadka caanka ah ajnabi ma kala ahan miya dadka caanka ah firii may isku yihiin hab horaadada la saar hab wiili gabar wiili gabar waa la qabaa yaa la qabin naagta ninkeedaaba la socda ninkeedaa la socdo intuu taagan ayada intay taagantahay wiila lasoo dhaweyna youtuber ama tiktoker ama wa meeluna caanka ah habaysiine damiir xumaa damiir xumaa gabadh aan qabaaniga ah nin kale horaadada gelin karto
tan kale kuwa iska abuulada xataa oo hab isasiinaya war dadka caanka ajnabi ma kala ahan miya dadka caanka ahayn bis ajnabi kale labo qof haddaysan caan ahayn asalaamu calaykum xaggaa la kala istaagaa hadday caan yihiinna horaadada la saara nig nig tii horaada yar nig tii horaada weyn nig tii suuf suuf ugu jiro nig tii kay shalay wadat nig tii kay shalay aan wadan war ilaahay ka cabsado dadka caanka ah rag iyo dumar hala kala sikado samaari iyo sikay siday sameeyeen marka waxaan leenahay new lamaane ama branki ha ahaato ama ha ahaado real new lamaane social media idin baahan welcome welcome samaaroy allah kaa dhigo midii sikay fanka ka bixiso youtubekiisa tiktokiisa ha walaaqo fanka gabadhii ka saari lahayd allah kaa dhigo marka insha allahu nin xaaskiisa bedelaa la arki jira gabar ninkeeda bedesho allah kaa dhigo okay tiktok se uso kafta maayan arko asoo ku sheeka baxay mugti marka aan aragno wixii ka soo yeero bay bay inta u baxay.